magaalada Boosaaso ee gobolka Puntland wasaaradda caafimaadka Puntland iyo waliba jaamacadda Bariga Afrika ayaa si wada jira waxay tababar ugu fureen cunto kariyaasha iyagu ka hawlgala hoteelada waaweyn ee ku yaal magaaladaasi faafaynta warkaasi waxay eegay wariyeena Maxamed Deeq Cabdallah kamida dadka ka shaqeeya hoteelada magaalada Boosaaso ee waaweyn gaar ahaan cunto kariyaasha tababarkan isku dubaridkiisa ugu weynaa hay jaamacadda Bariga Afrika gaar ahaan macadka caafimaadka iyo nafaqada oo hoostaga jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay halkaasi sharaxayna barnaamijkan maamulaha qaybtaasi ee jaamacadda Bariga Afrika u qaabilsan macadka barashada caafimaadka bulshada Maxamed Qaarid Cali Xundur ee barnaamij aan maanta rabno inaan qabanno maanta oo jaamacada 15 bisha 2 2013 ee barnaamijkan oo muhiimadiisu ay tahay in la tababaro shaqaalaha maqaaxiyaha ee magaalada Boosaaso si loo ilaaliyo nadaafadda cuntada barnaamijkan waxaa ku fakaray iska kaashaday jaamacadda Bariga Afrika iyo kulliyadda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Professor Hirad ayaa isna goobtan ka hadlay oo sheegay muhiim inay tahay in muhiimadda barnaamijkan ay tahay mid faa'iido weyn u leh bulshada qaybaheeda kala duwan tababar muhiim u ah bulshada iyo dadweynaha sababtoo ah ay tahay laba shay oo aad iyo aad muhiim u ah oo in qof walba oo bani aadam ah ama gaar ahaan muslim ah inuu aad ugu fakaro ay muhiim tahay isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland Saciid Maxamed Waraabe oo isna lagu casuumay furitaanka iyo xiritaanka tababarkan loo sameeyay xirfadlayaasha hoteelada Boosaaso ka shaqeeya oo abaabulay macadka barashada caafimaadka bulshada ee jaamacadda Bariga Afrika wuxuuna tiray wasaaradda ahaan ay tahay talaabo hore loo qaaday oo ku dayasho mudan sida dhalintan ay isugu hawleen hawshan qiimaha leh sida loo socono barnaamijkan oo wuxuu baahan yahay ka qayb qaadashada badbaadinta nafta bini'aadamka sida la socotaa nafta bini'aadamku waxay ku nooshahay waxay cunto iyo waxay cabto marka laga yimaado ruuxda waxa ay cunayso iyo waxa ay cabayso haddaysan noqon wax nadiif ah runtii waxaa la socotaa inay ku xanuunsanayaan macalimiintii tababarkani bixinaysay ayaa goobta ku soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa xirfadda markaasi la barayay ee dhinaca nadaafadda cunto karinta iyadoona ay ahayd ruwaayad soo jeedatay gudahanba ka soo qaybgalayaasha aadan xasan cali oo ka mid ah dadka hoteelada ka shaqeeya cuntada kariya ayaa waxa uu isna dareenkiisa ku muujiyey mid aad ula dhacsan yahay barnaamijkan si fiican baan ugu faa'iidaysanay waayaalo badan oo aan naga maqlaan dhanka nadaafadda dhanka cunakariska dhanka walaaga iyo sharafta waa markii ugu horreysay oo tababar caynkan oo kale loo sameeyo xirfadlayaasha cuntada ka kariya hoteelada waaweyn taasoo sare u qaadaysa in cunto nadiif ah oo wanaagsan ay soo saaraan Maxamed Eeq Cabdallah TV-ga caalamiga Somali Channel Boosaaso